قول إيو قبنمو سودو وادا صاحب بادا قيمة إيو قدرين تمودان أسيدا توسكا نقل السعودة قلقا ميديا وحان هل كان إذن كلو وداقي دونا فرحاد إيو وليبا شعبك جيسياش SSC أو حلقان مركاسي قاري قوشي وقوينيد إي أبيد حدبا ما أنت محان هل كان إذن كوكو هيا مركا كوكو هرسان مقال كان لاي غري شير غري داد بادن نقارسي وجيسياش SSC أو قاديد كي أقوب بدنا مركا كوحان نباي كنترول دا تكرق إيو وليبا قباند إيو جبكا سومالي لان داقال لأنت إيو وليبا فشلكا تاليسكا موسابيحي أيينو حالكن إدين كلو وداقي دون نبال سمركا كوغو هرسو مقالكن إغالاي غريا مقالكن شير غريا أو داد بادن غارسيا سو دوادا حالكا إيو فشلكا مالي بمالين تاكسي دنباسا تاليسكا موسابيحي بنانكا أيو إمانايا dad badan ayaana xilligan markaasii waxay leeyihiin dadkan isku tashay ee SSC maalinba maalinta ka sii dambeysa guushooda ilaahay ayaa la garab jiray oo waxa ay markaasii yihiin kuwa soo degdegaysa guulahooda isdaba jooga ah maanta maxay ku hayna waxa aan markaasii xilligan ay soo bandhigeen gaadiidkii ugu badnaa oo xilligan lagu xannibay kontrolada tukarraq iyo waliba dhinacyadan oo maalinba maalinta ka sii dambeysa iyagu guulahooda isdaba joog ay noqdeen la ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah dadkan waxa ay markaasii noqdeen dadkii ugu horeeyay ee iyagu markaasii iska dulqaada heerayada dhinacyada markaasii Soomaaliland halkoodo xilligan waxa uu markaasii ku biyo shubtay inay iyagu isku tashtaan amarrada ay markaasii soo saaraan dhaqan gal ay noqoto dhinaca kale xaaladda ammaan ee magaalada Laascaanood wax weyn ayaa markaasii iska bedelay halkan waxa markaasii lagu sifeeyay dad badan iyagu in ay markaasii u arkeen qorshahan qorsho lagu naajaxay oo markaa tan iyo markii Soomaaliland laga saaray magaalada Laascaanood ciidankoodu dibad joog ay markaa ka noqdeen xitaa amaankii magaalada aad iyo aad ayuu markaas isku bedelay waxa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay qoraalo laga faafiyay dhinacyada Soomaaliland xitaa ay qirayeen in shacabkii Laascaanood markaas iyagu iska dulqaaday dhinacyada Soomaaliland sidoo kale ay ku najaxeen shacabka caasimadda Muqdisho maalinkii Soomaaliland dagaalka lagu qaaday ayaa ugu dambeeyay qarax ka dhaca caasimadda taasi waxa ay markaasii banaanka keenaysa in Soomaaliland koonfurtu ay markaasii dhibaato ku haysay maxaa yeelay qaraxyadii koonfurta ka dhacay xitaa aad iyo aad ayay u yaraadeen halkaas sirba ka fakatay gaadiidkan waxa markaasii la sheegay in xilligan ay ku xayiran yihiin kontrolada dhinaca iyo waliba aagga tukarraq waa la diiday in ay markaasii gudbaan dhinacyada Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyay waxa ay markaasii muujinayeen walwal iyo waliba walbahaar iyo waliba in xilligan dhaqaale la'aantii ugu weyneyd ay soo wajahday taas ayaana xilligan markaasii banaanka keentay in dhinacyadu ay markaasii noqdaan kuwo dhinac walba markaasii ka fashilma kuwo dhinac walba markaasii xilligan banaanka ay timaado ee doodii ahayd in dhinacyada markaasii maalmihii ugu dambeeyay iyagu ay markaasii la kulmayeen cadaadis xoogan oo geesiyaasha SSC markaasii kaga imaanayay muuqaalada hordhac ahi ee xilligan aanu markaasii helnay waxa ay tilmaamayaan gaadiidkan xayiraadooda oo xilligan Soomaaliland jabkii ugu weynaa uu markaasii iyagu ku noqday waxaa sidoo kale bannaanka la keenay in qorshayaal xoogan oo dhinacyadu ay markaasii bannaanka ay sidoo kale u keeneen ay muujinayso walwalka iyo waliba walbahaarka dhinacyada xilligan bannaanka imaanaya taas dad badan waxa ay markaasii ku sifeeyaan waxaa na soo gaaraya marba marka ka sii dambeysa xogaha dhinacyada Soomaaliland gaadiidkan ilaa iyo hadda in ay xayiran yihiin ayay saraakiisha nala wadaagayaan marba marka ka sii dambeyso waxay leeyihiin gaadiidkan waan haynaa ilaa iyo waliba inta Soomaaliland ay awaamirteenna markaasi qaadanayaan lama sii dayn doona ayay leeyihiin waa sida ay dhinacyada markaasi warar badan oo aanu markaasi ka helayno ay tibaaxayaan sidoo kale waxaanu helnay sawirada gaadiidkan tukarraq markaasi lagu qabtay
waxaan jeclahay inaan qaybtan sare ee boorka aad ka daawan doontaan maxaa yeelay sida xogaha ay nagu soo gaarayaan gaadiidka waa kuwaas inay kamerada idii qabataan rajaynaya gaadiidka waa kuwaas kan kalena waa kan waa gaadiidka nooca xamuulka qaada gaadiidkan la xayiray marka taas waxay soo dedejinaysaa in dhaqaalihii hoos u dhac markaasi uu ku yimid muuqaalkan iga laygaraya iga sheergaraya dad badan gaarsiiya sidoo kale warkan wixii ku soo kordha wararkeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonnaa annaguna waxa aan mar walba diyaar u nahay in aan halkan idinkula wadaagno muuqaalada aan isleenahay saaxiibadiinna aad iyo aad ayay markaasi uga falcelin doonaan laakiin muuqaalkan meel fog gaarsiiya igana sii sheergaraya dad badan gaarsiiya inta aan muuqaalkan xiga aan ku kulmi doonno waxaan idin leenahay annagoo isku duban oo galka media ah ciid wanaagsan.